wasiirka wasaaradda warfafinta xukuumadda federaalka soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa ka hadlay dhallinyaro la sheegay in tababar loogu qaaday waddanka eritriya oo ka qayb qaatay dagaalkii dowladda etoobiya ay ku qaaday ismaamulka tigreega wasiir dube ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimaha duqeymaha ah ee kenya ay ka geysato gobolka gedo waxaana uu sheegay in dowladda kenya gaar ahaana ciidamada cirka marka ay duqeymaha fulinayaan ay ku soo wargelin doonaan amisom iyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya inta ka horeysana aysan wax duqeyn ah fulin karin sida uu sheegay waxaad gudub waana cambaaraynaynaa waxaana rabnaa halkanaan uga sheegno dowladda kenya had maanta laga bilaabo ciidamada cirka ee kenya duqeyn kasta ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska amisom iyo dowladda federaalka soomaaliya iyagoo aan ku soo wargelin dowladda federaalka soomaaliya iyo taliska guud amisom ma fulin karaan wax duqeymaha kumana soo xadgudbi karaan fulinta wasiirka ayaa sheegay in arrimahaasi aysan waxba ka jirin ayna tahay mid lagu waxyeelaynayo sharafka dowladnimo ee dalkeenna soomaaliya waxa uu xaqiijiyey in dowladda soomaaliya ay tababar u dirtay dhallinyaro soomaaliyeed kuwaasi oo ku sugan waddanka eritriya ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku bedasho dhallinyarada go-aankaa qaadatay waa ku hambalyeynaynaa inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekeynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka kuwa tababarka ku maqanina kuwaas inin bay lamid arrinta lagu soo celcelinayo eritriya horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin ba eritriyana ciidamo tababar ku maqan yihiin horena waa u sheegnay qayb unbay ka yihiin waddamada inoo tababara laakiin ma jirto ciidan soomaaliyeed oo ka dagaalamay etoobiya ciidan soomaaliyeed oo qabsaday tigreen ma jiro ciidan soomaaliyeed oo aksuum dul fadhiyaana ma jiro cumar guxuurbaynta city